waxaan ku sugnay maalmahan ugu dambeeyay ee deegaanka Hirshabeelle ee gobolka soo dhaxay gool kiiraan waxaan shalay soo gaarnay deegaanka Xeelbaraf xalay shalay baan ku sugnay maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Xeelqoryaale waxaan kulamo la sameeyayna deegaanadaas iyo qalaafidii ka jiray iyo xaaladihii bulshadii odayaasha dhaqanka waxaan gaarnay hordhacyo kulamo arrimahaas mataqana natiijooyin hordhacyo in dadku ay is aqbalaan in ay qolo walba ay soo dhaweeyeen qolo walba ay naga dhageysteen mataqana aragtideenii iyo safarkeena sidoo ahay waxa qolo walba ay soo dhaweeyeen nabada waxay qolo walba dhahayaan waxaan diyaar u nahay wada hadal waxaan diyaar u nahay kulan waxaan diyaar u nahay inaan isla fadhiisano walaalahayaga qolo walba taqana waxay soo dhaweeyeen hadalladii meesha ka jiray waxaan natiijooyin hordhac aan ka gaarnay inay dadku ay mataqana aqbalaan inay isla fadhiistaan dhaqankooda waxaan u ballansanahay insha Allah inaan guulo ka gaarno kulamada ku xigta marka dambeysa rajayna dadkan wada nool jireen wada deganaan jireen waa dad hal isteed waa dad hal qabiil ah waa dad Soomaaliyeed waa dad ku nool deegaanka Hirshabeelle degmooyinka iyo deegaanada ama labada gobolba dadka degan waa dad taariikh soo jireen leh binilal kariim aad qashaydaanka saddex maray iyo qalaafka deegaanka iyo waxaasna waa iska dhamaad waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan mataqana kulan wada jir aan u qabano ay isku guumaanayaan dhaqankooda labada deegan ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1-4 بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسل halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kbeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal ever laba Somtel caalami ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1-4 ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1-4